بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته نبض داود يالميل كاستو جوكتان كسو دوادا وركي تلفيشن كيستار ورك واحد ان كيمن يا حرمت دحيه ايه تلفيشن كو كل ايهي مقالة ده هرقيسة وحانا هدير ربي ادمو ادين ورمي دونا عنيقو عبد السمن علي احمد شرف قوضو بض داود يالحلق عني ورركي قادكو مغلي دونتان وحا كمدا انت لوغي هاي سدح روح ايا كنا فوايا تيرك لنا ويكونا وعانتين dagaal beeleed saaka ka dhacay deegaanka Xeeriyaan ee gobolka Sanaag xukuumadda Soomaaliland geesteeda waxay saaka ka hadashay dagaalkaasi gudoomiyaha golaha wakiilada ee Soomaaliland mudane Baashe Maxamed Faarax ayaa ka warbixiyay go'aanka saaka la horkeenay xildhibaanada golaha wakiilada ee Soomaaliland qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan xaafada Hormuud ee dhanka waqooyi magaalada Hargeysa waxay cabasho ballaaran ka muujiyeen dhammaan baahiyaha aasaasiga ah oo ka maqan xaafadaasi xafiiska imtixaanaadka qaranka ee Soomaaliland waxa uu si rasmi ah u shaaciyay xilliga lagu dhawaaqayo imtixaanaadka shahaadiga ee dugsiyada sare iyo hoose oo dhawaanay qaaday wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Soomaaliland dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Burca ee xarunta gobolka Togdheerna waxay aragtiye kala duwan ka bixiyeen kulankii madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo sidoo kale gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee injineer Faisal Cali Waraabe ay ku yeesheen magaalada Brussels ee xarunta dalka Belgium-ka ciidamada qaranka ee Soomaaliland waxay hawlgallo kala duwan oo amniga lagu xaqiijinayay ka fuliyeen deegaanka hoos yimaada degmada Ceelafoyn ee gobolka Sanaag dawladda Soomaaliya ayaa ka hadashay qorshaha xukuumadda Soomaaliya ay ku doonayso inay ku xasiliso xaaladda amniga ee magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya daawad iyo dhanka wararka muraha dabadeed maqli doontaan intay socoto xilitaabinta wareed ee telefishinka Starna waxa kamida inta loog yahay lixda ruux ayaa ku nafway tiro kalena way ku dhaawacantay dabka kacay xeebaha dalka Greega daawadayaal kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobada wararka iyaga ugu door karo nimigii haatan ku soo dhawaada wararkaas iyo kuwa kale oo faahfaahsan balse intaynaan u gudagelin aynu ku nasan qadar hayaysiisa.